waxaan ka soo jeedinaynaa baaq awoodayaashu iga horreeyeen iyagaana dhammaystirayba oo waxba kama harsanayn oo qabyo waxba kama ahayn. Intaa ka hadhay unbaa raacinaynaa. Intaasina waxay tahay baaqa guud oo ummadda soomaaliyeed ama wixii muslimaa oo dhibi haysataba halka waxaan uga ducaynaynaa in ilaahay dhibtaa ka saaro. Dhib colaadeed hadday tahay wax ka xumi ma jiraan. Waxaana taagan waa dhib colaadeed oo meel kasta ka taagan, adduunyada dhan bay ka taagan tahay, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed. Waxaanu ugu baaqaynaa meeshii colaadi ka jirtaba in colaadda ilaahay ka damiyo, colaaddaana la joojiyo, laguna bedelo nabadgelyo. Meelaha la taataabtay oo ay ka mid tahay u horreysay hadda dhibtu ka jirto oo ka bilaabantay waa degmada Sheerbi. Dad baa ku dhintay, wixii ku dhintana ilaahay ha u naxariiso, wixii dhaawacmayna ilaahay ha boodheeyo. Iyadana waxaan u rajaynaynaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo arrimaheeda oo wixii waxgarada iyo wixii waayadaba ay ka qaabi qaataan meelay joogaanba nabadgelyada baaqeedana halka uga jeedinaynaa. Tan labaad, Garoowe, caasimadda Garoowe iyana shaqaaqooyin baa laga sheegayaa. Shaqaaqooyinka ka jirana iyadana waxaan leenahay in la joojiyo wixii xabada, waxna lagu dhameeyo wixii wadahadala. Isafgarad baa wax kasta ku fiican yihiin. Dowladnimadu waa safgarad, nabaddu waa safgarad, wax walba waxay ku dhammaadaan isafgarad iyo isqancin iyo wadahadal baa wax kasta ku fiican yihiin. Laakiin colaad waxba kuma dhammaadaan, waxbana kuma hagaagaan. Marka iyadana waxaan uga digaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa dadka Garoowe ku nool, cid kastaba ahaatee, in nabadgelyo lagu soo dabaalo, isafgarad iyo isimaatina loogu baaqo, laysugu yimaado, lagu dhammeeyo wixii jiraba. Intaasaan baaqayaga kusoo koobaynaa dadka muslimiinta oo meel kasta ku dhibaataysanna, ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ilaahay ka dulqaado wixii kurbi oo haysta, colaadahana nabad ilaahay ugu bedelo, wixii bukana ilaahay caafiyo, wixii ku dhaawacmay oo dhibaato kasoo gaadheena ilaahay caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa meel kasta ay joogaan oo ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo